boqolaalka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani ee ku nool deegaanka Laasgeel ayaa tan iyo intii ay socotay tartanka ololaha doorashada saddexda xisb qaran soo bandhigay awooddii ugu ballaarnayd ee taageero ee u hayaan xisbiga mucaaridka ee wadani, iyagoo dadweynaha ku nool deegaanka Laasgeel lulaayay calanka casay xisbiga mucaaridka ee wadani. Sidoo kale socdaal ku soo maray wadada halbowlaha u ah magaaladaasi. Markii ay socodkoodani soo dhammaysteen, waxaa goofagaara kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani iyo weliba kuwa ololaha ee xisbigaasi, waxayna yidhaahdeen: sigii noo yimaadeen maxay toy wadani ka soo maalin hore waa noo yimaadeen, maanta waanu soo dhaweynaynaa, codkaygana waanu siinaynaa. Baan ka sii jirnay codka madaxtooyada markii ay kursiga fuulay kulmiye dubna maana arag maxaa guddoomiyaha maanta tartamaya, haduu ninku guddoomiyahaana maana arag maantana maana hal walaal, anagu waxaanu nahay wadani mani. dalkeena iyo dadkeena maanta wuxuu u baahan yahay in isbedel uu ka yimaado. Wuxuu u baahan yahay dalkeenu maanta in la badbaadiyo, badbaada ayuu u baahan yahay. Halku maraya waynu ognahay maanta in dhammaan dhulkii danguud ahaa iyo wixii dadweynuhu lahaa uu kulmaya baabiyuu dhammaystiray. Waa lagugu khasaaray. Waxaad ka hadlaysaa xilligii udubii ay tartamayeen kulmiye, hadaladii ay udubka eeday jirtay kulmiye ayaad ku eedaynaysaa maanta wadani. Wadani aynu sii faraynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxariir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.